فروح وصوماليا أي دلك كينيا لقدري حنا وررك صباح يا الشيء يعني كدب إن دبل قبتي كحو بيسنا أيها القصة ورمية إن إلى أفروح وصوماليا أي كدري إن قبل كاتنا ريفا يا دلك كينيا كدبنا أي جبنا rag hubaysan oo ilaahay hadda aan la garanayn in halka yadeen ayaa la sheegay inay fuliyeen dilka saar xandarada ah afarta qof ee la toogtay kadibna la gubay meedkooda laba kamid ah waxaa la sheegay inay walaalo ahaayeen kuwaas oo lagu kala magacaabi jiray xasan wa xuseen cali iyo mustafa cali sidoo kale labada qof ee kale waxaa la sheegay inay ahaayeen darawalka ka shaqeynayay waa darawal ka shaqeynayay qayb ka mid ah gobolka qoyo bare kenya lama oga sababta loo dilay dadkaasi iyadoo ay arrintani walaac badan ku abuurtay dadka rayidka ee ku nool gobolka Tana River dhinaca kale ehelada dadkaasi oo warbaahinta la hadlay waxay ugu baaqeen dowladda Kenya in gacanta lagu soo dhigo kooxii geystay falkaasi ma jiro wax war oo kasoo baxay laamaha amniga ee Kenya ee ku aadan dhacdadaasi balse waxaa saraakiisha dalkaasi ay sheegeen in baaritaan ku wadaan falkaasi